guuta 16aad ee commandos ka danab xogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal qorsheysan ku qaaday deegaanka Buurhaybe oo qiyaastii 34 kilometir dhanka waqooyi bari ka xiga degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Goobtan ayaa gabaad u ahayd horjoogayaal isugu jira ajaanib iyo Soomaali, waxaana lagu burburiyey fariisimo dhowr ah oo ay maleeshiyaadku ku dhibaateen jireen dadka shacabka ah. Ciidamada ayaa markii ay burburiyeen fariisimahaasi waxa ay bilaabeen baaritaano kuwaas oo lagu xaqiijinayo ammaanka deegaanka Buurhaybe iyo tuulooyinka kale ah Jiirokuulo, Durdurow, Saaxweyn iyo Aqdoomaar oo ka wada tirsan dhammaantood gobolka Baay. Howlgalkan ayaa waxaa lagu soo qabtay rag ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo mootooyinkii ay isticmaali jireen maleeshiyaadka iyo agab ciidan oo ay ka carareen Al-Shabaab. Ciidamada kumandooska danab oo ah kuwa u carbisan bacsiga Al-Shabaab ayaa wacad ku maray inay godadka iyo meel kasta oo ay Al-Shabaab ku dhuuntaan ay kaga dabageli doonaan.